ciidanka dib demiska qaranka ee dalka Kuwait ayaa shaaciyay in subaxnimadii hore ilaa 12:00 duhurnimo maanta oo xada in ay ku guuleysteen soo badbaadinta 106 ruux, kuwaas oo badankood ku xayirnaa wadooyinka, guryo iyo goobo kale kadib roobab mihigaana oo ka daayay qaybo ka tirsan dalka Kuwait. Howlgalkan badbaadinta ayaana bilowday kadib markii ciidamada lala soo wadaagay 103 fariimood oo ka yimid dadka ay saameynta daran ku yeesheen biyaha ay reebeen roobabka ka daayay dalkaasi. War-saxaafadada ay soo saartay waaxda xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta ciidamada dalka Kuwait ayaa waxa ay muujinaysaa walaac la xiriira in xaaladdu ay sii adkaan karto haddii roobabku ay sii socdaan, gaar ahaan aagga Xawaalih iyo Farwaani oo ka mid ah aagga daadadkan ay saameynta ba'an ku yeesheen, isla markaana dadka laga soo badbaadiyay. Waxaana dadka deegaanka lagu wargeliyay in guryahooda ay joogaan oo aanay dibadda uga soo bixin marka laga reebo xaalad lagama maarmaan ah, ilaa inta laga xaqiijinayo in xaaladdu isbeddesho, isla markaana isbeddel uu ku yimaado cimilada guud ee aagga daadadku ay sida ba'an u saameeyeen. علينا عدد سي بي اي هذل هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرينكستو او ادرتانا او كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان